xiisada colaadeed ee ka aroorsan xadka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sare u kacday kadib markii dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ee xadku ay noqdeen kuwo ballaaran oo ku siman ku dhawaad 150 kilometir oo ah xadka labada dal. Waxaana ee qulqulatooyinka ciidamada militariga Ruushka halkaasi ay ka wadaan barbar socda kooxa fallaaga oo Ruushka uu taageero, kuwaasi oo ku sugan gudaha mandaqada Donbas oo ah mandaqad ay leedahay Ukraine, waxayna ee tiro madaafiic ah ay ku garaaceen saldhigyo ciidamada Ukraine ay leeyihiin. Arrinkaasi waxa Mareykanka iyo xulafada gaashaanbuurta NATO ay ku tilmaameen daadaasi dhab ah iyo in Ruushku uu doonayo marmarsiiyo inuu uga dhigto duulaanka oo uu ku doonayo inuu ku qabsado dhul badan oo Ukraine ah. Dhanka kale, kaalmo military oo gaaraysa 90 tan ayaa Mareykanku waxa uu gaarsiiyey Ukraine xilli meel adag ay marayso xiisada dalkaasi kala dhexaysa Ruushka oo ciidamo badan geeyay xuduudda labadan waddan u dhexaysa. Waa gargaarkii ugu horreeyay ee Washington intii muddo ah ay gaarsiisay Ukraine, waxaana ka mid ah rasaas loogu talagalay difaaca furimaha hore. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xulli xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu toddobaadkan booqasho ku tegay magaalada Kiyev ee caasimadda dalka Ukraine, isagoo digniin culus u diray Ruushka oo laga cabsi qabo inuu gudaha u galo Ukraine. Xukuumadda Moscow waa ay beenisay inuu jiro qorshe ay ku weerareyso ama ku qabsanayso Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa bishii December waxa uu ansixiyey kaalmo dhanka ammaanka ah oo gaaraysa 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo dalkiisa waa Mareykanka ee uu siinayo Ukraine. Safaaradda Mareykanka ee Kiyev ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in shixinada hubka ah ay muujinayso sida Mareykanka ay uga go'an tahay in uu Ukraine uu ka taageero difaaca madaxbannaanideeda. Mareykanku waxa uu sii wadi doonaa in uu kaalmo noocan ah uu gaarsiiyo ciidamada Ukraine ee doonaya inay dalkooda ka difaacaan duulaanka Ruushka, ayaa lagu sheegay qoraal ay Facebook soo dhigtay safaaradda. Wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine Olesiski Resinov ayaa Mareykanka waxa uu uga mahadceliyey kaalmada military. Kaalmadan ayaa Kiyev gaartay saacado uun kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Mareykanka ay wada hadal ka yeesheen xaaladda Ukraine iyo sidii looga hortagi lahaa dagaal dhaca. Ruushka ayaa sanadii 2014-kii gobolka Crimea waxa uu xoog uga qabsaday Ukraine inteeda kale. Tan iyo waagaasi ku dhawaad 14,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaallo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo fallaagada oo gacan ka helaysa Ruushka. Gaashaanbuurta NATO waxay ka digtay in dagaal culus uu ku qarxi karo soodinta Ruushka iyo Ukraine. Xilli xukuumadda Moscow ay ciidan lagu qiyaasay 150,000 oo askari ay geysay aagga lagu muransan yahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kordhigay ama uu hordhigay dalalka galbeedka dalabaad ku aadan xiisada Ukraine oo ay ka mid tahay in dalkaasi waa Ukraine uusan ku biirin gaashaanbuurta NATO, sidoo kale dalalka dariska la dalkaasi oo ay ka mid tahay dalka Ukraine in laga saaro madaxyada nuclearka iyo sidoo kale gantaalada qaaradaha ka tallaaba oo Ruushka gaari karaya. Waxa uu doonayaa in NATO ay joojiso dhoolatuska military iyo hubka ay geyso bariga Yurub oo uu arko arrimo khatar u ah ammaanka dalkiisa Ruushka. Hase ahaatee, madaxda galbeedka iyo sidoo kale sirdoonadooda xoogaha ay dusinayaan waxa ay tilmaamayaan in Ruushku uu goor horeba sii qorsheystay in shuruudahani ay yihiin kuwa Mareykanka iyo gaashaanbuurtu aysan fulin karin, taasina ay ka dhigan tahay inuu ku talagalay in uu duulaan ku qaaday Ukraine. Waxaa duulaankaani la sheegay in qorshayaashiisu aysan ku aadanayn in gaashaanbuurta NATO ay ka baxdo dalalka dariska la ah Ukraine, iyo sidoo kale in Ukraine aan loo ogolaanin inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, balse uu ku qoto dheer yahay weerarku. Ciidamada Ruushka ee ku sugan xadka waxay ku qalabaysan yihiin dhammaan hubka culus oo ay ka mid yihiin taangiyada casriga ah ee Ruushka oo kumanaan ka mid ah xadka la keenay, madaafiicda goobta, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa iyana waxaa lasoo tuubay garoono diyaaradaha ah oo Ruushku uu kala horeba ku diyaariyey xadka labada dal u dhexeeya. Maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale kuwa quusa ayaa iyana waxaa lasoo tuubay mandaqada lagu magacaabo Crimea oo ah mandaqad jasiirad weyn oo Ruushku uu qabsaday sanadii 2014-kii. Gobolkan ayaana waxaa leh sharci ahaan marka la eego dalka Ukraine oo 2014-kii ka hor maamulaysay. Ruushka waxa uu dhammaan dalka Ukraine uu si kale markii loo eego u arkaa in uu yahay qayb ka mid ah dalka Ruushka oo uu ka talin jiray nidaamkii Soviyeetka oo uu Ruushku dhaxlay. Madaxweynaha haatan talada dalka Ruushka ayaa Vladimir Putin ayaa isna waxa uu qayb ka yahay sirdoonkii Soviyeetka ee bariga Yurub ka howlgali jiray, waxaana in ka badan 10 sano uu ku shaqeynayay sargaal ka tirsan sirdoonka, isagoo xubin firfircoon ka noqday.
sanadii 2000 markii awooda dalka Ruushka uu si toos ah madaxweynuhu uu la wareegay waxa uu bilaabay in dalalka Yurub qaarkood uu ka bilaabo dagaalo waxaana kamid ahaa sanadii 2008 kolkii madaxweynaha dalka Ruushka uu weerar uu ku ekeeyay dalka Georgia kadibna uu isaga baxay waxaana halkaasii ee ku soo shacbaxday in Mareykanku marnaba uusan doonaynin in isku horimaad toos ah uu la yeesho Ruushka maadaama dalka Georgia oo xulafada Mareykanka la uusan ka difaacin sanadii 2014 markii weerarka lagu qaaday mandaqada Crimea uusan wax taageero ah u fidin xulafadiisa Ukraine oo kalkaasi weerar adag ee kala kulmeysay haatanna waxa iska cad Mareykanku in uu ku riixayo Ruushku inuu soo weeraro ma ogiyey ama in uu saaro naqabateeno hase ahaatee uusan diyaar u ahayn in weerar toos ah uu la galo ee dalka Ruushka. Aqalka cad ayaana shaaca waxa uu ka qaaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu la kulmay golaha amniga qaranka oo ay ku jiraan la taliyayaasha sarsare waa la taliyaha amniga qaranka ee Jake Sullivan iyo la taliyaha sidoo kale amniga gaarka ah ee Steve Rigetti xilli ay ka wada hadleen xiisadda Ukraine. Aqalka cad waxa uu sheegay in kulanka diirada lagu saaray ficilada gardarrada ah ee Ruushku uu ku hayo Ukraine dadaalada lagu doonayo in lagu dajiyo xiisadda iyo sidoo kale tallaabooyinka ka hortaga ah oo ay isku dib u rideen ayaa la yiri Washington iyo xulafadeeda sida gaarsiinta joogtada ah ee taakulada military ee Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu dib u cusboonaysiiyey hanjabaadii uu u jeediyay Kremlinka in uu ku soo rogi doono cawaaqab xumo uu ku sifeeyay mid degdeg ah oo khatar ah waa haddii Ruushku go'aansado inuu gudaha u galo Ukraine. Moscow waxa ay ku dhawaaqday in ay 12 diyaaradaha dagaalka ah oo noocooda uu yahay Sukhoi ay u dirtay Belarus si ay uga qayb qaataan dowladuska military waxaana arrintan ku soo beegmaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay amartay in qoysaska diblomaasiyiinteeda ay isaga baxaan Kiev halka safiirka Ukraine u fadhiya London uu ku nuuxsaday inuusan meesha ka saari karin codsiga dalkiisa uu codsado in la geeyo ciidamo British ah waa haddii ay la kulmaan khatar dhab ah oo kaga imaanaysa Ruushka. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay war khald ah oo been abuur ah ku tilmaantay hadalka ka soo yeeray dhigeeda Britain ee ku aadan dadaalka Moscow ay ugu jirto in madaxweyne iyada daacad u ah ay geysay Ukraine waxayna hadalka Ingiriiska ku tilmaantay caddeyn cusub oo muujinaysa in dalalka NATO ay sii kordhinayaan xiisadda Ukraine. Goor dambe oo sabtigii ah xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu doonayo inuu hoggaamiyo daacad u ah uu geysto Kiev isla xilligaana uu ka fikirayo Ruushku duulaanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaana intaa ku dartay in Moscow ay ka fiirsanayso suurtagalnimada in nin lagu magacaabo Yevgeny Muraayev oo ah xildhibaan hore ay ka dhigto musharax ay baritaanayso oo ay u dhiibto xilka ugu sarreeya waa madaxweynaha dalka Ukraine sidaasina ay weerarkeeda ay u soo qaadayso.